السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان خيار تسود وذا نحرر هلكن نحن إذن كو ويسيو وحاسوينا وهلكن عن دير جرو وشرنا إن وهلكن سو جرو شدرا إن وقبطه إن حلبان كدقمة كما كونجي أما ذك ويقعنا حافظة إسلي إن استجع أو كهل الدانو أفضوبكي وين دم كسر ذي حافظة يه هبحسان حاجة أمن جاه اللي جسوا شيء حافظة إن مقلق روح بدن يه ففاهم دير عدو أهري ما كسر أصلا أيوة إن شاء الله هلكني إذن كسر جدنا دانا إن هنا إن بدن دلال وحن أقلني إن عن حقي جنو إن ورك صحة أه يصير يبغى يشيلان إن بدن ما شجنا أنيري وركو أنت بدن حكى سو هلنا أما نجعوية الحل بانك يلا مه أمنك أنت بقى ده بدن بقى وحوله السين إن أهل تاس أي هاد سك خيالي بل سمع توي حرك دونان إن حل بانك اللي تي سالكني وكقرو إن أهل تاني إن غلفتنا عن كل هين دور الحل مركا إن وركا سي يكوا كلامه هلكم بتكو دوان نتان إن شاء الله حل بانكنا هذا يسوق لي إن شاء الله وهاك رنتي وحندوري إن أنا ذكر هذا له مشكلوين كان إمك سوكر داي حقنا بتجلي هذا oo dadka intiisa badan walaac iyo walbahaar iyo cabsi ku dhalisay waan ogsoonahay in ay dad nasoo dhex galeen tuuga ah oo gabdho dhowra ay ka afduubteen xaafadda dil iyo dhibaato kalena ay ka dhalatay nabadgelyada guud ahaan ee xaafaddana in tuugadu ay soo kordhayso inkastoo ogsoonahay mushkiladan inaanay khaas u ahayn xaafaddeena Kabukunji هذا نوعي هبون تهاينا اللي كجوار رمو تلابوي كان قادني تانية تضابط كينا دافعي وحنحرير ليا شيء مامور ك حرونتا نبتجلية ذا دلك ووزير ك قابل سن نبتجلية ذا أنا جوار رمي دي بعد ذا كتشر تحافظ تليها إذا ماذا بليس ك أقاسي مها جود وزارة النبتجلية ذا iyey lamaha kale ee dawladdu ka mid yahay maamulaha Nairobi Metropolitan Services Janobadi gudoomiyaha degmada gobolka Nairobi intoodo dhan waxaan uga waramay dhibaatooyinka ka jirta iyo walaaca xaafada ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiira gaar ah loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo رالي قلنت شعبك شعبك إن لقى داد عيو إن نبدي أجرتو وحدي بقى أنا أجري تلابوين كوجه ري قادم وحيرنا يأذ حوج سعران قبلها بسيد لور هذه لها قبلها مقن نسيب وناق وحن هلا يحفسة لما قبل هذا كلتو مقن والجوه الشراء هوش سوي سعتا وحن كعت أسكر ديرادة إن حافدة لكنه أي حقا نبدي قلية دا عريس كساران وحكا لتون كاقوت سادي إن إسبدل لغو سمييو مامولكا بليسكا كمكونجي سببتو عو حيو إبتهاي إن أسكار تاسي أي هوشو دي كاسحنان وحيلا صدنا إمي كوا لغو تلاتشيرايو فوليتان كيدي با كجرنا مركا وحان كاقوت سانايا شعبكو إن آن اي ديك قلدين وراركا أنسالكا لحين اي سوشل ميديا غا وريغي dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo bar lahayn ayagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday dadka Soomaalidana nabadgelyadu ay ciriiri ku jirto hawayanimana loo dilay runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka waxa dadkaasi miyeen ogeyn dibka dibadaha ka jira anigu dibadahaas ku soo noolaa magala madaxda dalka Mareykanka ee Washington DC waxa la yiraahdaa waa mother capital waa dadka magaalada ugu dil badan adduunka New York oo aniga degana xafada aan acte la gelin karin no Bronx iyo ay ka mid tahay baan jira Minneapolis dhalinyarada lagu dilaa Toronto Calgary Edmonton dhalinyarada xanuun badan baa iga haya oo aan markaan Ingiriiska tago sababtoo ah dhalinyaro boqolaanan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xabsiyada Ingiriiska Koonfur Afrika dadka Soomaalidu maalinan lagu dilin ma jirto magaalada Johannesburg Cape Town ama Port Elizabeth Soomaaliyana haddii xanuunka iyo dibka naga haya wad ogsoon tihiin meelo badan baan xasilooneen oo nolosha bini'aadamka qiimaba ma leh marka aad marka miisaanto
dibatooyin badan way iska jiraan dalka Kenya muddadii ugu dhaweeytana aad bay tuugada noo soo dhaxgashay waxna waan ka qabanaynaa maamulka nabadgelyadana waan dhaliilnay waan cambaareynay tallaabooyin adag baa laga qaadayaa laakiin wax la isbarbar dhigi karo ma aha dhibaatada Nairobi ka jirta way iska yar tahay dadka Soomaalidu si nabad bay u nool yihiin 3 milyan iyo baro Soomaali baa dalkan si nabad ugu nool marka waan ogahay in walaac iyo dhibaato ay ka timid mana seexanayno ilaa iyo inta aan dib ugu soo celinayno nabadgelyo buuxda xaafadeena islii waa magaalo weyn tuulo yar ma aha 500 kun baa ku nool waa magaalo weyn oo ganacsi badan 200 kun oo qof baa timaada maalin kasta oo ka ganacsata marka way xasiloon tahay dhibkeeda ma badna dhisma badan baan ku sameynay dadku waxay odhanayaan qashin baa halkaa ka buuxa jid baa halkaasi ka halaabsan waa magaalo maalin maalin laguma dhisi karo haddaad eegto meeshaan ka nimid Janaway Rungi diiq u ahaa First Avenue diiq u ahaa Second Avenue diiq u ahaa Third Avenue diiq u ahaa maxay ahayd Muratina jid baa baasan buu ahaa jidadkaasoo dhan waa la dhisay magaalo werwereysoo fiican weeyaan qashinka waxaa qaabilsan dowladda hoose countiga 3 nin baa noogu jirta oo soomaaliyeed islii north air base iyo california oo didinka doorateen dadkaasi waa inaan su-aalnaan idhaahda hawshu waa inaad xoojisaan laakiin ma jirto maalin aanan tegin xarunta countiga oo aanan kaga hadlin jid halaabsan amase qashinqaadka marka howlahaasoo dhan waan ku jirnaa laakiinse idinkuna isxilqaama waxaan idinka codsanayaa in aad heegan noqotaan caruurteenna iyo gabdhaheenna waa inaan ilaalinaa waa inaan ogaanaa meesha ay tegayaan waa inaan ogaanaa saaxiibada ay leeyihiin dowladda keliya uun ma ilaalin karto nabadgelyada nabadgelyada annagoo dhan bay nagu xiran tahay xagga qashinkana bal isku noqdo oo daarahan dhaadheer ee quruxdu badane dhisateen meelaha horteeda ah maad ka samaysaan waxaad arkaysaa nin daar 10 dabaq oo werwereysa dhistay oo intaasoo milyan oo shilin gashaday laakiin pavementkii u daayay inay dhiiqa noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran in adiguba inaad shicibka iyo ganacsigaada aad ilaashato ood meeshaasi dhisato qashinkana intiisa badan ganacsiga xaafaddu ka soo baxaa iska qaado meel iska dhiga hala idinka qaado meel kale hala geeyo laakiin jidkan aad ku tuuraysaan iyo guryo hortooda waa dhaqan xumo marka waxaan idinkaga digi lahaa dowladdan anagu waan ka shaqaynaynaa dowladda hoose inay qashinka ka qaado xaafadda laakiin idinkana isxilqaama oo wixii waajibaada idin saaran ka soo baxa nooma sheegin baaritaanka uu socdaa laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira mushkiladahan meelo kale tana way ka dhasheen marka inaan dib isugu noqono oo aan isa su-aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira annaguna way noo fiican tahay laakiin baaritaanka uu socdaa howlo culus baa ka socda waanay soo bixi doontaa dhowaan 2 qof oo ka tirsanaa dadkii gabadhii hore afduubay ayaa gacanta lagu hayaa waraysigoodii weli wuu socdaa biliskuna warar badan bay ururinayaan xagga telefoonada xagga isgaarsiinta laakiinse haddaad eegto gabdhahan waa gabdha horey loo eegtay oo la dabagalay oo la og yahay reeraha ay ka dhasheen inta badanna waxaa igu maqaala ah waxaa jira gabdha la afduubay markii madax furasha laga bixiyey la sii daayay oo aan la sheegin warkoodana aanan suuqa u soo gelin marka waxaan idinka codsan lahaa inaanad ku degdegin inaad niman tuuga ah lacag siisaan waayo lacag hadday nagu bartaan cagtoodana way nagu soo badanaysaa marka annaguna waa inaan qaybteenna ka soo qaadana waajibaadka ilaalinta nabadgelyada xaafadda waan wada leenahay haddaan annaguna heegan noqono oon wada shaqayno oon wada tashano cadowga nagu dhex jirana aan ogaano biliiska iyo dowladdan aan la shaqayno mushkiladan si degdeg ah ayaan u soo xallin karnaa aan u soo afjari karnaa laakiin haddaan u seexanoon
aan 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 is xil qaamin way nagu sii dheeraanaysaa.